odayada wax garadka salaadiinta beel ka mid ah beelaha deegaanka ku ah degmadaasi togwa jaale ee ka tirsan gobolka gabile ayaa baaq culus u diray madaxweynaha soomaaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Baaqa odayadani ayaa la xidhiidhay dhul muddooyinkii ugu dambeeyay maran uu ka taagnaa, kaasi oo waqti dheer soo jiitamayay, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u soo kala dhexgalaan. Waana kuwan iyagoo baaqaasi u diraya madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland. Madaxweyne, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad eegto sharciga maxkamadda sare ay soo qortay sidii marka horeba jaraa'idka kugu yimid ee loo soo caddeeyey. Xeer ilaaliyuhuna uu si cad isku hortaagay inuu soo qabto dembiilayaasha xayiraad jebinta sameeyey. Adiga ayaanu kaa codsanaynaa inaad dib u eegto sharciga maxkamadda. Halkaan joognaa waa Jaale, waxaan dhex joognaa Beerisi. Waxa weeye, waxaan madaxweynaha u sheegina oon madaxweyne ku-xigeenka u sheegina oon wasiirka madaxtooyada u sheegina oon madaxweynaha mustaqbalka guddoomiyaha xisbiga kulmiye ana musharaxa madaxweynaha aan u sheegaynaa in hawshaa dhulka sida odayga horeba uu aqilka horeba uu soo sheegay 10 sano waxay ka bilaabeen dacwadda degmo. Maantana waxay joogtaa maxkamaddii ugu sarreysay taaganta. Deed 10 sanadood bay soo rafanayeen, soo rafanayeen, soo rafanayeen. 12 sanadood ay soo rafanayeen. Xeer ilaaliyaha guud baa ku fadhiistay. Waxay lahaayeen, hadday ballay lahaayeen, hadday boota lahaayeen, hadday beer lahaayeen, in laga dareeri laga soo dareeriyey waan la socday. Dee waad ogtihiin, idiguna waad ogtihiin, annaguna waan ognaa. Kow, maxaan sugaynay Ilaaha wax abuuray ee nabadda iyo colkaba, kolkuu doonana ku kiciya ummadda, kolkuu doonana ka qaboojiya. Nabad baanu ka sugaynay, Ilaahaynaan ka sugaynay, Soomaalilaydna billaa cid cadaaladda gacanta ku qabata u dhalatay yaanu sugaynay. 26 sanadood way ka sii dartay cadaaladii, way ka baxday meeshaasi. Cadaalad darro iyo qolonimo ayaa naharaysay oo Soomaaliland dhexdeeda. Magacaygu waa Cumar Iimaan Cali, waxaan ahay nin fanaana. Intii garanaysaa way garanaysaa. Sidaasaan markaa dabaan u go'aan ku qaadanay inaan baaqii ugu dambeeyey, baaqii ugu dambeeyey ee nabadgelya inaan kugu soo madaxweyne kugu soo gudbino, iyo inta kale ay khusayse mas-uuliyiinba inaad hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh noo soo faragelisaan. Waayo taayadii madanigu way taaganta maxkamadda sare ayaa ay taaganta dulmi kastoo nagu soo dhacay darajadii saddexaad waanu sugaynaa. Waxaanse la yaabannahay in oo meesha dhib ka dhaco noogu muuqataa. Dee sharcigii dowladdu lahayd, xayiraadii sharcigu lahayd dowladdu lahayd in la jebiyey ayaa kii ilaalinayay. Waxaan ku dhihi baal maru seen u jebinayaa. Dee madanigii maxaad u malayn, taasina waxaan ku dhihi dulmi kale kasii weyn u baa dhacay. Xaqayaga anu marnaba wadda kastoo loo marana waa naga ballan inaanan ka tegayn. Ka waxaan ilaahay intii hadhow la noolan lahaa waxbaad magana saaray qaladeen. Cadeymahan oo dhanna waa nidii soo wada gudbinaynaa, iyo waxa waxaa amar iyo warqado la soo saareen intaa dul qaadan iyo dhibkaana soo dhacay oo dhaqdayaasha idin keenaya. Waxaan markaa daba ilaahay idinku aad iyo aad u mahadsan, waa inaad si dhaqso ah noo soo faragelisaan. Meeshan sharci darro iyo cadaalad darro xoog leh ayaa jirta. Nin walba kursiga ku fadhiyo dantiisu mu ka raacay. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, degmada Togwa Jaale.